السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مرو إيه مدن أيال واحد كسور دواتين وربحي حدال كي أدوين هبني كسور قاري هبيك النعاء وحق التلفزيون كدال كا قد بدأ قد أركان وركين حق التلفزيون كنا بحا كم دا مدح بينها جمهورية جيبوتي مدن اسمع العمر قلي أيام ما تظهر نمد كوقع بالله قصر كما دحت ودي عاصمة جيبوتي حمنا حفيز كعصوبة قلها برلما كي جيبوتي وزير كعافيمات كدالك عبد الله عبد الله ميغلا يا ما تدادي هي فردغا غوديغا قابلسن لا سوودك يا كورتغا عودردا قاحدا ايدس كا يوري بكن عادا حبي كان عاوا وحا سيدو كلا ورر كان ان كوسو قادن دونا تحانها قيبتا كا سند غورها تمناد حسكا مالنتا عالميغا هوينكا جيبوتي كوسو قادن دونا غبر يدو كميدا غبدها دالك ني جمهوريه جيبوتي ها غورر كا عالم كان مدحوينه ها غورر كا عالم كان مدحوينه دالك كيليا مويكي باكي ايا ما تصير رسميه اوفري فردغا غولها بارلمانكا دالك كيليا ولسكلو سو قاي دونا تدوبات كدنبه مل مر heshiisyadii dhex maray xisbiyada ODM madaxa uu ka yahay Raila Odinga iyo PNU ee madaxa uu ka yahay Mwai Kibaki intaas oo halkaa ka banaa tanna isagii oo dhan warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan Ismaaciil Umar Gila ayaa maanta dhawrnimadii ku qaabilay qasriga madaxtooda ee caasimadda Djibouti xubna xafiiska cusub ee golaha baarlamaanka ee dalkani Djibouti حفيز كان عصب إقلاح برلمان كي جبوتي وحوك كوبين هشان حبناد أو خرك عي وندى دهين يقدوميها إقلاح برلمان كي جبوتي إدريس أرنا ودعري حفيز كان عصب إقلاح برلمان كي جبوتي وحلا مل دقي أكديب الدورشة دي جود حق كراستا برلمان كي لجأ من قبيل ذلك سيدي دبش فيبري أين صور دافني دورشة دا صور مديكو جلستي إسباحي سك فايل كإسباحي سك مديكو أقلبي دم دحتود إيو إم بي xubnahan waxa ku cusub saddex xubnood oo haween ay ka mid tahay waana xildhibaan Safiya Cilmi. Munaasabad lagu soo gabagabeeyay toobar xaga komandoga oo socda xubno ka tirsan ciidamada Faransiiska ee fadhiga ee Djibouti ee qaybta 13e de Blay iyo xubno ka soo dhaaf ciidamada ilaalada jamhuuriga ayaa lagu qabtay xeebta Plage d'Arta loo yaqaan. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah uga wada qayb qaatay taliyaha ha ciidamada Faransiiska ee fudhigoogu yahay Djibouti General Lefort iyo taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga Colonel Mohamed Jamba Adduale. Tababarkaasi oo socday tan iyo 16kii bishii Febraayo waxa ayagu ka faa'iideystay 22 ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga iyo 23 ka tirsan ciidamada Faransiiska ee fudhigoogu yahay Djibouti ee qaybta 13e de Blay. General Lefort markii uu soo galay koobtaasi waxa salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo iyagu ka mid ah ciidamada Faransiiska ee fudhigoogu yahay Djibouti ee qaybta 13e de Blay iyo cutub iyagu ka mid ah ciidamada ilaalada jamhuuriga Egad Republican loo yaqaano. General Lefort oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu arrabaabay muhiimadda tababarkaasi waxana General Lefort uu sheegay in tababarkan noocan oo kale aan la joojin doonin oo la sii wadi doono. Waxaanu ku dhiirigashay xubnaha iyagoo ka faa'iideystay tababarkaasi iyagoo ka mid ah ciidamada Faransiiska ee qaybta 13e de Blay iyo xubnaha iyagoo ka soo dhaaf ciidamada ilaalada jamhuuriga in hawshooda si wanaagsan ugu guutaan isla markaana ku amal falan wixii tababarkani ay ka faa'iideysteen. Waxaana uu yiri General Lefort hadalkiisa sii wata Colonel Mohamed Jamacu waxaad haysataa niman iyagu ka jawaabi kara hawsha aad u igmato sidoo kale Colonel Marchand waxaad aadnaad haysataa niman iyagu ku firfircoon hawl dhaliya hawsha aad rabtid in aad u dirtid. Waxaan halkan aan ka hambalyeynayaa hambalyeyn u dirayaa wari General Lefort dhammaan xubnaha iyagu ka faa'iideystay tababarkaasi ku saabsanaa xagga komandoga iyo weliba macallimiinta iyagu aqoontooda ka bixinayay tababarkaasi. Taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga Colonel Mohamed Jamba Adduale oo ka hadlay munaasabadaas ayaa hoosta ka xariiqay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya ciidamada Faransiiska ee fudhigoogu yahay Djibouti iyo ciidamada dalkani Djibouti. Cilaaqaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena ciidan waxaa lagu gartaa qayb ahaan tababarada iyo aqoonta shakhsiyaadka xirfadda iyo khibradooda lagu soo xulay oo ka tirsan ciidamada dalka Faransiisku ay had walba u fidiyaan askarta reer Djibouti. Sidaasi darteed
waxaan ka faa'iideysanayaa fursadani si aan uga mahadceliyo adeeggaasi oo ku salaysan siyaadkaynta iskaashiga militariga u dhexeeya labada ciidan. Waxaana tababarkani uu yahay mid lagu barayo askarta loo fidinayay qaababka farsamo iyo xeeladaha looga hortago cadowga, isla markaasina loo baajiyo dabinada uu xidho. kadibna taliyaha ciidamada faransiiska ee fadhigoog iyo jabuuti jenaraal lefor iyo taliyaha sare ciidamada ilaalada jamhuuriga koronel maxamed jaamac cabdicali ayaa bilada xagga commando iyagu waxay ugu taleen xubniga ka faa'iidaystay tababarkaasi. tababarkaasi oo ku saabsanaa xagga commandoga waxaa iyagu ka faa'iidaystay 20 ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga iyo 23 iyagu ka tirsan ciidamada faransiiska ee fadhigoog iyo jabuuti ee qaybta 13e deployo loo yaqaano. taliyaha ciidamada faransiiska ee fadhigoog iyo jabuuti jenaraal lefor iyo taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga koronel maxamed jaamac cabdicali ayaa bilada xagga commandoga waxay ugu taleen xubnaha iyagu ka faa'iidaystay tababarkaasi. isla munaasibadaasi oo lagu qabtay xeebta iyadoo ku tala plash daaqta laguna soo gabagabinayay tababarka xagga commandoga u socday xubnaha ka tirsan ciidamada faransiiska trism deble iyo xubnaha ciidamada ilaalada jamhuuriga ayaa xubnaha iyagu ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuurigu ay guddoonsiiyeen abaalgud taliyaha ciidamada faransiiska ee fadhigoog iyo jabuuti jenaraal philip lefor. wasiirka caafimaadka ee dalka cabdalla cabdilaahi migal ayaa maanta daadihii fadhiga guddiga qaabilsan la socodka iyo weliba ka hortaga cudurada qaaxada idiska iyo weliba kaneecada. shirkaasi oo ka dhacay qolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka waxaa iyagu ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha lugta kula jira la dagaalanka cuduradaasi, wakiilo ka socda laamaha caalamiga, waxaana lagaga hadlay arrimo iyo ku salaysan horu socodka qorshaha waxqabadka qaran ee ku aadan la dagaalanka cuduradaasi. xogayaha howlfulinta ee cuduradaasi mudane cumar cali iyo kalkaaliyihiisa cali gedle ayaa soo bandhigay warbixin ugu dambeysay ee mashruucaasi. geesihiisa wasiirka caafimaadka ee dalka cabdalla cabdilaahi migal ayaa soo bandhigay tallaabooyin ku saabsan wadatashiyada qaybta ka ah mashruuca heerka degmo ee la dagaalanka cuduradaasi. fadhigaasi ayaa kusoo beegmay xilli saduuqa adduunku uu meel dhigay siyaasad cusub oo ku wajahan maalgelinta howlaha guddigaas iyagu ay ku tallaabsadaan. ururka Lyones Club ayaa maanta ugu deeqay deeq qalabka caafimaadka agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Peltier maxamed ciwad maxamed. deeqdaasi waxaa gacanta kaga riday agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Peltier maxamed ciwad maxamed, guddoomiyaha ururka Lyones Club Burhan Cali Saciid iyo Monsieur Dolari oo xubin ka ah ururka Lyones Club. agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Peltier mudane maxamed cimad maxamed oo ka hadlay munaasibadaasi ayaa tibaaxay in uu ku faraxsanyahay munaasibadani, waxaana u mahad celiyey ururka Lyones Club deeqda ay soo gaarsiiyeen dhakhtarka weyn ee Peltier. qalabkaasina waxa uu ka kooban yahay 6 qalab oo xagga keliyaha, 3 qalab oo xagga neefta, iyo weliba 16 sarrood oo xagga caafimaadka. waana mid ururka Lyones Club uu maanta ugu deeqay in uuna gaarsiiyey agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Peltier maxamed ciwad maxamed. wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabsiye wakiilada USAID u joogta jabuuti janata shulman ayaa si wadajir u daadihiyay fadhi ku saabsan barnaamijka laba geesoodka ee u dhexeeya hay-addaasi iyo weliba wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. fadhigaasi oo ka dhacay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare waxa uu ahaa mid ku saabsanaa islamarkana dib loogu eegaya natiijooyinkii kasoo shaacbaxay barnaamijyada laba geesoodka ee u dhexeeya labada dhinac, waa USAID iyo wasaaradda waxbarashada qaranka, sida kor u qaadida tayada waxbarashada, qorsheynta ballaarinta dugsi geynta dhalinyarada iyo waxbarashada isaga tegay, iyo weliba mashaariicda kale gargaarka ay ku salaysan xagga waxbarashada. kadibna wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabsiye iyo wakiilada USAID u joogta jabuuti janet shulman waxa ay soo booqdeen carwo xagga qalabka waxbarashada oo qayb ka
barnaamijka u dhaxeeya ee laba geesoodka ee u dhaxeeya USAID iyo wasaaradda waxbarashada qaranka. Munaasabadaasina saaka waxa iyadu ay ka dhacday qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka, waxana si wada jir ah ku daadiyay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibrahim Abasiye iyo waliba wakiilada USAID u joogta Djibouti Mrs. Janet Shulman. Taxanaha qaybta ka sanad guuraha tobanaad ee xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo ku beegan 8 March kuna saabsan haweenka ama gabdhaha xirfadaha ama jagooyinka la qaybtimeen ragga oo alaabaad la socoteenna waqtiyada dambe xagga wararka telefishinka dalka. Haweenkan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa waa Faadumo Cali oo kamid ah shaqaalaha xafiiska postiga Djibouti oo iyadu adeegsata dhugdhugley intay ku guda jirto hawsheeda. Waa su'aal la isweydiiyo rabitaanka Faadumo Cali oo ka tirsan howlwadanada xafiiska boosta Djibouti tan iyo sanadkii 2006 waxay adeegsataa dhugdhugley ama beejo loogu talagalay inay ku qabiso warqadaha loo soo gudbiyo dadka macaamiisha xafiiska boosta Djibouti. Faadumo Cali gabadhaasi waxay si degdeg ah uga tagtay waxbarashadeedii dhinaca dugsiyada, waxa bishii uud ee sanadkii 2006 ay u dhaqaaqday sidii ay u heli lahayd nolosheeda. Nasiib wanaag waxaa camal ay ka heshay xafiiska boosta Djibouti. Tan iyo kolkii ay shaqadaasi ay qabatay waxay ku dadaashay inay sii wadato sidii looga baahnaa, iyadoo shookaanka haysata beejooda ama dhugdhugleydaasi ay ku qaybiso warqadaha xafiiska boosta Djibouti u qaybiyo dadka macaabiisha iyo xafiiskyada dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee dalka. Waxaa maalin walba ay ku hawlan tahay sidii ay u gudan lahayd waajibaadka uu ka dalbay agaasimka guud ee xafiiska boosta Djibouti. Waraysa ayna siise Faadumo Cali ay ka qayb qaadan karayaan wax walba iyagoo ahmiyadooda siinaya, waxay ku faraxsan tahay xilka ay hayso, iyadoo sheegtay inay sii wadan doonto haweenkuna ay waajibaad ay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan wax walba oo ku soo gudboonaada. Waxaan maqlay joornaalada waxaynba ayaa laga soo saaray bebshii joornaalkii markaan akhristay ayaan yidhi hey, waadigaadba beejooga garanee ma tegtida kolkaashi parti demandkii wixii baan soo qoray waan tegay dosiyegayga waan deenay. Direktarkeeni ayaa ii yeedhay, waan u galay wixii geeri marxaba beejooga madwadi garanaysaa bigeeri haaban kiiri kolkaa bigeeri wuu explike maxay sidaaba waxanaa beejoa la hablaan doonanaa maxay markii hore may jirin imika wax jiidaa imika la soo baxnay bigeeri marxaba baan kiiri. Sidii baa la yimiday sheefkii imikay sheef iga ah ayaa Cabdi Xasan la yidhaahdo ayuu ii keenay uu keeri gabadha eeg buu keeri inaa maxaa la yidhaahdaa beejoogay wada garanayso. Beejoogii baa la ii dhibay waan kaxeeyey marxaba biri toolee 8 barka soo shaqo tig bigeeri. Sidii baan wallaahi aan ku bilaabay shaqadii anoo faraxsan ayaan isku hoyday maalintii. Imikana shaqada sideed u aragtaa? Imika wallahi shaqada way wanaagsan tahay, aadi baan uga faraxsanahay. Je remercie Ismaaciil, notre président Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa maanta wallaahi ilaa heerka naagaha soo gaadhsiiyey. Iyo waxaan remercienayaa hooyadeen Khadra Xayid, ayaan remercienayaa wallaahi calaashaan kugan ilaa heerka u soo gaarnay. Je le remercie infiniment. Taxanahaasina waxay noo soo diyaarisay Nuriya Xuseen wana faalladii Maxamuud Barre Boh. Xukuumadda dalka Yemanta ayaa ugu deeqday wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare deeq qalabka waxbarashada. Munaasabadaasi waxay ka dhacday xarunta ururka qaran haweenka Djibouti UNFD, waxaana u joogay danjaraha Yemanta uu joogo Djibouti Cabdurab Al Salafi, la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada qaranka Axmed Cali Barre, xogeyaha guud ururka UNFD ahna xil dhibaan Degmo Maxamed Issa. Danjare Al Salafi ayaa gacanta ka garday deeqdaasi Axmed Cali Barre. Deeqdaasi waa mid ka kooban in ka badan 260 karton oo ay ku jiraan qalabka waxbarashada, waana mid la gaarsiin doono dugsiyada waxbarashada dhexe iyo kuwa gaarka. Gudoomiyaha ururka dugsiyada gaarka luqadda carabiga Giile Meydal ayaa cadeyn ku faraxsan yahay deeqdaasi. Deeqdaasi waa mid iyadu daba joogta siyaasadda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ee ku aadan kor u qaadida tayada waxbarashada ee dalka. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedo go'aanka ku saabsan madax bannaanida ee jasiiradda Ilda Taiwan ay ku tallaabsanayeen mas-uuliyiinta Taiwan. Go'aankaasi waa mid mas-uuliyiinta Taiwan iyagu ay hordhigi doonaan 2020-ka bishan aynu ku jirno golaha ammaanka iyo jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa.
xukuumadda Djibouti waxaa shaacayadu ay ka qaaday in talaabadaasi ay tahay mid khalkhal gelinaysa nabadda iyo deganaanshaha degmadaba. Djibouti iyadu waxay caddeysay inay ku faraxsan tahay xiriirka u dhexeeya iyada iyo waliba dowladda Shiinaha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Djibouti iyo kooxda qaabilsan darsaadda wadatashiyada iyo dhismaha dhabbada xadiidka ee Djibouti ayaa kala saxday laba heshiis oo ku saabsan dhismaha xarun tababarka diblomaasiyadda iyo waliba dar qaabilsan xarunta darsaadda iyo cilmi baadhista ee Djibouti ee SERD loo yaqaano. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey xogeeyaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mudane Badri Cali Boqore waxa uu hambalyeeyey iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Shacabiga Shiinaha iyo waliba Djibouti. Geesiisa wakiilka kooxda darsaadda waxa uu mahadnaqay Djibouti, xukuumadda Djibouti, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xarunta darsaadda ee cilmi baarista ee Djibouti hirgelinta mashaariicdaasi. Waxaana ka qayb qaatay saxiixa heshiisadaasi agaasimaha cilaaqaadka laba geesoodka Mudane Maxamed Cali Xasan, agaasimaha guud ee xarunta SERD Jalaluddin oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan SERD iyo waliba la taliyaha dhaqaalaha ee safaaradda Shiinaha. Xagga wararka caalamka, hadaynu soo qaadano qodob ku saabsan dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa maanta si rasmi ah u furay fadhiga golaha baarlamaanka ee dalkaasi oo toddobaadka dambe laysku la soo qaadi doono meel marinta heshiiskii ay kala saxeexdeen oo isla gaadheen labada dhinac ee kala xisbiga ODM ee madaxa uu ka yahay Raila Odinga iyo waliba xisbiga PNU ee madaxa uu ka yahay Mwai Kibaki. Heshiiskaasina waxa uu mid ku saabsanaa awood qaybsiga dalkaasi si xal loogu helo xiisadii murugsanid ee ka taagnay dalkaasi kadib doorashadii guud ee xagga kursiga madaxtooyada laga qabanqaabiyey dalkaasi ee uu ku guuleystay Mwai Kibaki aynu cuntami weyday Raila Odinga. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixiyaha dalka iyo dadweynaha ka soo gaaray habeenkii caawi kula qayb qaatay wariyaha Cabdukariim Xasan Maxamed. Waxaan u mahadnaqaya farsamada yaqaaniinta habeenkii caawi noo daahnay maqalka iyo sawirada. Inta dib u kulmi doona daawadayaal meel ka soo joogtaan oo kala socotaan telefishinka dalka, satelliitka iyo website-ka. Dhammaantiin waxaan iga tagnaa nabadgelyo iyo aamin Allah.